qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa markii u horreysay ka hadlay xadhigga lagula kacay maxamuud sheekh xasan sheikh guuleed oo ka mid ahaa bahda macalimiinta ee gobolka togdheer kaas oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ku xidhnaa magaalada hargeysa iyadoo laga xidhay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer wakhtiuu ku guda jiray shoqodiisa barayaashan oo soo saaray warmurtiyeed ayaa waxa ay ku tilmaameen xadhigaasi mid aan sharci ahayn islamarkaana ka hor imanaya xoriyatul qowlka macalin cumar maxamuud samatar ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkan ay sida wadajirkaa u soo saareen macalimiinta ku dhaqan magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isla markaana wax ka dhiga dugsiyada <coughs> kala duwan ee ku yaala magaalada burco ee xarunta gobolka togdher waxaana warmurtiyeedkii ay soo saareen macalimiintuu dhignaa sidan nagoo ah macalimiinta gobolka togdher waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa baaq codsi ah oo ku socda madaxda garsoorka jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweynaha qaranka ee baaqeygan waxauu daaran yahay macalin maxamuud sheekh xasan guuleed oo muddo laba bilood ah ku xidhan ee jeelka weyn ee hargeysa baqga waxadhigayaha sidatan waxaakbishiaadelaga soo xidhay bartamaha magaalada burco maxamuud waxaana isla maalintiiba loo gudbiyey hargeysa oo walaaha hadda ku xudhan yahay muddadaasi labada bilood ah waxa aanu sugaynay bal waxa uu noqon doono iyo sida uu noqon doono kiiska uu galay macalinkaasi haddaba annaga oo dhrdhowrayna xeerarka iyo dastuurka dalka u yaalla waxa aannu soo saaraynaa baaqan codsi ah oo ku socda bahda garsoorka jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweynaha qaranka somalilan madaxweyne muuse biixi cabdi annagoo coskanayna qodobada shan iyo labaatanaad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan ka hadlaya xaqa iyo xoriyadda muwaadiniinta farqadihiisa kale ah koowaad labaad saddexaad sidoo kale qodobka ilaaatanaad todoblaatanaad ee ka hadlaya ee xoriyadda muwaadiniinta iyo xeerarka caalamiga ee ku taxaluqa xuquuqda insaanka haddii aan nahay macalimiinta jamhuuriyadda somalilan waxaanu si sharaflaga codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan maadaama aanu jirin wax faldembiyeed ah oo maxkamad horteed kaga cadaaday ee macalinka mudada labaatanka maalmood ah waxaanu ka codsanayna madaxweynaha jamhuriyadda somalilan iyo madaxda qaranku inay soo daayaan macalinka ay xuriyadiisa siiyaan macalinkaasi waxau muddo dheer oo shan iyo labaatan sano ka badan kasoo shaqeynayey e gobolka togdher oo waxberayay caruurta isagaoo mudadaas macalin ka noqday heerarka kala duwan ee waxbarashada e gobolka togdher ee ilaa uu ka gaahay macalin heer ee jaamacadeed haddaba sida nagu maqaalo ah ee la sheegay waxaa la horgeeyey macalinka e maxkamadda milatariga oo dabcan

dawlada iyo kuwa kale raa kawda shaeeaa sida aalimint hore sheegeen e wa isgimn codsiga aanu bahda garsoo ka odsaa aaa hoosego ad ia hkiis anaga oo la dareen ah marka labaadna la daree bak wabarae marka sadeaadna aley la dareen ah aaa waasoo dhowdaha wuahaa umdmanig waaku bartaguhoreye aidarabaawsodaaaasoodaayooo dadkii ukiyo aig ami ان شاء الله ان نظام كي يدور لك اقبل الدونال. ايان لا عبد الله سي بي اي تي في مقال دبرعو وافيا وابلكيشن عصري او كا قبطر ايا ديغيدا دماني ديت سيدا سان سهل اي في سين بلاز حوالت تايت بانجي قف ايا ديغيز قاسين تا اكوسور تقنين ايانا صوماليا قيمة جاوكسو بعد كفتير وفي أب كلاس ودك amstoreka am bla storka waaف isku xiraha qaran jogتa iyo qurba joogتa